السلام عليكم أصحاب طميل البقاء جوكتين وسلامتين وصاحبكين كابتن بارا شانل كان نقدها وانيسان واه كابتن بارا أوفيشيال ما أنت باكورتان وحا قوتا وحيد هاي فرحات درتي هذا فرحات داسنا قيبك ميداتيين اللي أنا إذنك واح بضنا سعوني واسو جاهدنا واسو سعوني واسو سعوني ماشي الربان تاقنا اللي تضواطن إلا بكم it's not easy ما أنت دي دورشة عنقرات البنان كان قلعا مفاتين وقعانت كرة وتاكتين مارك واحا سؤلن إذنك الصوابوة een waxa noo dhimanow wax yar waxa sirna waxa aaminsanahay hadii xarfaantina aw shir gareysiin oo ma aragtay meelaha qaar aad dhagdhag ku siisiin boqolka wa tageen ramadaanka inta la gaarin in ramadaanka aan furin ramadaankiis kala aa imaaday marka meeshii lagu ceebeen asxaabi oo shiino ina qabteen anigana waajibki isarna wuxuu yahay in meesha aan soo qurxiyo ama baakoor aan keeno ama iskala waxaan rabaa aan keeno inaan soo qurxiyo intaasna waxa ahayd farxad aniga ugu jirto inaan banaanka aan keeno waa ogtiin diyaaradda baal aan inaan biibi karin qof walba oo bini aadan markii hore inuu horumar gaaro kaliyiisa wax uu sameyn karo ma laakiin waa inuu dadaalaa garabna u haystaa aniga wax iga maqan male magacaan ismucadaan maanta magaalada aan ku marayo qayb idinka ka ah runtu markaan ii sheegay faniskayga waa familkayga aadan ii jeclahay in ilkayga inta aad arkaysiin farxadda idinka ay keenaysiin waaye taas waa mid adduunkan aa u jeediin waa wax iska yaroo tilkal ayaane way iska kooban tahay haddii maalin walba qosol ama ma aragtay aan ila soo horfadhiisto ama majaajil ama ruwaayado marmar waxaa jirto waxyaaba loo baahan yahay in laga hadlo ay muhiimay tahay faniskayga muqdisho keliya kuma eko caalamka meel walbay ka joogaan shiinaha dhiin jabaan hadhiin kuuriya hadhiin maraykanka USA maraykanka isku mid la miyaha meelo badan ay ka joogaan ani dibada ma kala aqaan ma ogtahay meel walba aad joogtiin horta waa salaamantihiin mar walbana waxaa farxad ii ah in aad garabkayga taagan tihiin comitigiina quruxda badan ilaa iyo hadda ma arkin comiti lasoo qoray oo ani taarget igu ah comitiyaashiina aad ayay ii dhiirigelinayaan qofka bini aadankana markuu dhiirigelin oo helaa waxay tahay comiti qurux badan inuu arko aniga comitiga aan arko mar walba aa idhaahdiin aadan ugu faraxsanahay gacanta ilaahay niga ma gooyo ilaa gacan fiican leh wax soo qoraysa ma ogidiino marka gacanta ilaahay niga ma gooyo wax walba aa rabtin ilaaha laga helaa anigana waan ii duceynaa meel walba aa joogtiin allah nigu ammaansado waa ogtihiin muqdishaha dhihin meel walba waa ogtihiin corona virusa aa sahmiyay dadka maantana waxaan rabaa haddii hooyo ifiirsanayso ama walaal oo ifiirsanayo ama aabbo oo ifiirsanayo waxaan rabaa in ma aragtay waxyaabaha looga hortegi kara ama ma aragtay looga badbaadi kara inaan isku sheegno cudurkaana waa wax ilaahay keenay ilaaha naga dulqaadaya mar walbana waxaa wanaagsan in wax walba adiga aa ku badbaadaysid in aad samaysid ilaahayna talada aad saaratid dadaa waxay ku dhahayaan aniga dhallinyara ahay jirkayga dhisan ma isoo gudbaayo abbow dhallinyaro iyo dug iyo waayeel iyo wax ma laha hadduu kusoo asiibo brada meesha loogu talagalay aaday ama ilaaha kaa kicinaya marka ha dhihin aniga dhallinyara ahay jirkaygu iska celinaa waayeeladay u darayeen waxaduu cudur hadduu mar imaado wuxuu ilaahay xaggiisa ka imaado waaye waxaana ogaatiin mar walba saameyntiis inuu leeyahay okay sidee looga badbaadi karaa waxa looga badbaadi karaa waxay tahay qof walba oo noola ah inuu ka taxadiro in caafimaadkiisa oo ka taxadiro nadaafadiisa inuu had iyo jeer oo ka fikiro maanta waa iska socotaa ma ogid adiga qofka qabo iyo qofkan qabin ma ogid laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay taxadir inaad muujisid waxaan la hadlayaa faniskayga keliya ma aha soomaali weyn waa meel walba ay joogaan ayaan la hadlayaa waxaa warkaas iga keenaya waxay tahay maanta haddaa aragtid qof walaalkaaga lagu dhahayo wuu dhintay wuxuu u dhintay corona wuu dhintay wuxuu u dhintay corona adiga bini aadana tahay waad danqanaysaa qaabkaa wax ku gudbin kartid aa mar walba muhiim ah aniga janaalkaana haystaa janaalkaana idinka ila leh mar walbana waxaa wanaagsan waxa aan iisoo gudbinaayo waxa idinka dareemi kartiin inuu yahay anigana waxa warka iga keenaya waxay tahay maanta allah u naxariisto waxaa dhintay yar ee dhahaan abees madaxii haddaan khaldaneen waa yar iska youtuber ahaan jiro dudur meedii la shaqayn jiray horta ilaahi ha u naxariisto ninkaasna macnaha qaliin oo mara dartiisa u dhintay waa fursad inaan ka faa'iidaysta ee tahay aan dhaho ehelka uu ka geeriyooday iyo qaraabada ilaahay sabar iimaan allah ka siiyo qof walba oo dhintana waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto qabrigiisana waasac allah ugu dhigo nin walbana meeshuu joogo ilaahay ha ku ammaansado marka faniskayga mar walba waxaan leeyahay idinkan inaad taxadirtiin
in bulshooyinka waxaan u sheegayaa mar walba inay taxadiraan in la subax gurigaaga ka soo tagaysa waxa soo aadaysa magaalo xariiftana soo aaday gurigaaga markaa ku noqonaysa waa inaa horta guriga markaa gashid ba fiirista wan waa inaa gacmaha iska dhaqdaa in adiga aa maaragtay waxyaabaha muhiimka kuwa inaad samaysid marka aniga warkan waxa iga keenaa waxta ma war badni ana horta shactiradan ku fiicanaa waanada xoogaa waa liiga rooya ma fahanteen laakiin mar walba waxaan diyaar u ahay inaan soo gudbiyo waxa la isdhihi karo muhiim waay asxaabteyda meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin taxadirkiina qaba mar walba waxaa idinka jeceshihiin aana diyaar aan u ahay idinkana maxaa nilaga rabaa waxaa jeceshihiin mar haddan diyaar aan u noqdo idinkana maxaa nilaga rabaa in janaalkan aad kor u qaadiin oo meeshii la rabay inaad geysiin oo dadka ma aragtay oo maanta youtube-kooda hi oo yahay inaan ka mid noqdo waana istaahilaa qofkani la hadlaayo waa kabtan bara waa ninka teamkiisa ku imaanayay karoonihii hore waqtigaa nila qaatay waa nin madadaaliyay gurigaa nigu haayay asxaab maraykanka joogta mar waxay dhihi jiray saaxib ilaa aa ka soo gelaysa anaga waa walwali jirna waa ku sugi jirna waa kugu tashanayni okay waa igu tashanayseene maanta janaalkiina waa kanaaye idinkaa saan yeesheene hore usii wata ilaa nin walba wixiisa asaa iska leh janaalkaana waa janaalkiini waa qof naga xigta male qaarkiin hataa iska soo saara laba maalin qof idhahayo anaa kaana sinaa taa waa u baahanaane oo maaragtay meeshaan kusoo kordhinaayo maaragtay wax oo maaragtay dadka ani igu xiran qancinaayo friendiskeyga ama saaxiibadeeda ama iskala dadka aniga maanta taageeraayo qofka qancin karo hadduu magaaladan joogo haddii meel kale oo joogo taa kilibuus uu duubi karaa way dhihi karaa kabtan bara maanta kilibkaas meesha dhig janaalka inay keligeyga ma lihin marka asxaabii halaasna waxay iga ahayd guwaabo dhiirigelin talo wax walba iga ahayd warka haddii inta aan ka keenay sharootadan inaydka u noqdo ma fahanteen kaba wixii qaldanna waa igu soo celin kartiin wixii saxanna waaba saxan yihiinba aniga uma malaynayo meeshaan dan soo fadhiisto waxaan rabo inaan iska sheegaayo asxaabteyda aada u maadsan tihiin mahadcelintiina kama daalaayay maanta qaarkiin waxaa macquula markaan sameynayo dadka ii dhiirigeliyey inaad ka mid tihiin maalintii ugu horreysay aan sameynayo dadaa ku farxay u dhahay kabtan baara haddaaba janaal samaysatay waa soo daahday run waay waa soo daahay laakiin hore waxaa loo yiri wixii soo daah aa kheyr ku jiro anuu waqtigeyga ku imaanaya ogeydeen maho janaalkan waqtigiisuu ku imaaday maxaa nilaga rabaa marka idinkana waqtigiisa inaa meesha la raba aa gaarsiisiin meeshaan benny ma sheegaayo qof walbo youtube samaystay bilaash uma samaysan brada gaalaa la wada baarinoyaa youtube-kan gaala la fatashanoyaa benny ma sheegaayo aniga marka sabab waxaa u noqon kartiin inaan si fiican aan u miirsado basmatigan door lagu qabtoo rabaa oo lagu kor jijibiyo marka janaalkan kilib walba aan soo dhiigo isku day nooc walba oo ahaado fiirsashadiisa inaa hay aa ka dhigtiin oo waqti aa gelisiin aa sheergaraysiin halahaas asxaan igu sameeya asxaabteyda mahadcelin leh soo wadaa weli mahadcelintiina kama daalaayo mana dhici doonta inaan ka daalo ilen maanta magaca aniga aan wato qayb ka midaa tiin idinka kabtan bara aa ka mid tihiin group kabtan bara team kabtan bara faniskeyga mar walba inta ay saarinteen madax korkiis brada miiga dhicaysiin hooyaha dhin aabbaha dhin walaalha dhin intiinaba oo meesha ku jiraba lagama yaabo ani idinka inaan kala harna meydka cafa haddii lislisdhihin oo ma aragtay markaas waa iscafineynaa adduunyada inta la jooga horta in la iscafiyo way fiican tahay ninka aniga maalin wax xun aan dhahay horta iska kii cafiyo idinka meesha ku jira hataa maalin haddaa wax xun aan idhahay hataa waxaa naga dalbanaa inaa iska kii cafisiin mar walbana cafiska muhiim waaye asxaabteyda mar walba waxaa nii rajeynayaa meel walba aad joogtiin caafimaadkiin inaad ka fikirtiin caruuraa nii joogto waalidiinaa nii joogaan waalidiintiina ha u horseedin cudur inaad ma aragtay aada gudaha usoo gelisiin waxaana wax ilaahay keena waa ilaahay talada hala saarto guri walbana qur-aanka qofaana ka siinan maal hala iska akhristo qur-aanka xijaab waaye ilaaha naga dulqaadaya marka waan aamusaa waxyar commentiga maku sheekeyn kartiin idinkana waxyar inaan aamus commentiga xoogaa sheeke iyo wax mani dhexmari kartaa aamiin hooska soo dhaha ilaahay maaragta culayskan iyo problemkan iyo cudurkan iyo ilaaha naga dulqaado waxaad ogaataa wax walbo imaado ama cudur ha noqdo ama culays ha noqdo xag ilaahay wuxuu ka imaado waa
waxaa la rabaa markaas ilaahay in loo noqdo oo maaragtay gacmaha la taagto loo ilaahayow culayskaa naga dulqaad, ilaahayow ummadaada nahay, ilaahayow ha nafidneenin, ilaahayow caafimaad nasii, ilaahayow sidaa rabnooyeen lagama quusto mar walba baryada. Waa ogaa qaarkiin aamiina dhahaysiin comitiga kusoo qoraysiin, taas waa anaaba hubaba. Marka asxaabteeda anuuni annagoo isku duuban waxaani leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, balanteena waa boqol kuna taama dhahaya boqolyaalo waa mudanahay. Is the name is the big af ingiriiskan bilaabay oo maaragtay oo dabaq ka soo dhacaya, ma fahanteen? Magac weynaa nii wadaa, magacaanna qayb ka midaa tihiin, janaalka hor u wata, annagoo isku duubanna waxaani leenahay sidaas iyo nabadgelyo.